بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمر الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وحنو مهد علنا شاعية تيفي يتيم كيسة خاصة عبسلان شاعية وربحنتن إيو نلتاقنا أسبوعي هذا الصور دافي الرماهن كدعاية Soomaaliland khaasatan gobolada Sool iyo Sanaad. Waxaan rabaa inaan idinka siiyo warbixin kooban iyo meesha ay wax marayaan dadkan Koonfur Galbeed ee laga soo musaafiriyay magaalada Laascaanood ee ugu horeysay iyo magaalada gobolka Soo Sanaag oo isna hadda waqti dhow la bilaabay oo dadkii loo qabtay waqti qaarkood waqtigii uu gabagabo ka yahay. Kuwii ugu horreeyay inaan u malaynayo inay kasoo bixi doonaan berita ama saad dambe magaalada Hargeysa. Runtii horta waxaan cambaareynayaa falkaas foosho xun oo aan ahayn dhaqan Soomaaliyeed, mid Islaamnimo iyo mid bani aadanimo intaba aan ku salaysnayn. Waxaan kaloon rabaa inaan caddeeyo oo aan warka aan ka dhigo sida uu yahay. Soomaaliland iyadaa horey burbur usoo martay way taqaanaa burburka iyo nabadgelyada wax ay kala yihiin iyo qaxootinimada ma aha wax maanta ku cusub. Waxaa kaloon rabaa inaan caddeeyo dadka lasoo saaray waa reer Koonfur Galbeed oo keliya ee ma jiraan wax la yiraahdo Koonfur baan saarayna. Taasina waxaan rabaa inaan caddeeyo. Haddii Koonfur la yiraahdo Koonfur waxay ka bilaabataa qeybo kamida Sool oo Puntland kamida ama maxaa la dhihi jiray aan aysan Soomaaliland aysan xukumin. Marka dadka u dhashay dhulkaas ilaa laga yimaado Kismaayo ee aan ahayn reer Koonfur Galbeed lagama soo saarin meeshaas. Marka iyaan ummada la khaldin, taasi reer Koonfur Galbeed ayay ku tahay khaas. Waxaan rabaa kale inaan caddeeyo adduunka waxaa ka jira fakar diini ah oo ay reer Galbeedku ugu yeereen argagixiso oo hadda horeyna u jiray muddana soo jiray. Kii ugu horreeyay hadda dhibaatadiisa cid walba ay ogaateena ay ahayd September 11 ama 2001-dii ee ka dhacay sarihii dhaadheeraa ee Mareykanka lagu dumiyey iyo kuwa Soomaaliya ee Afrika iyo Nigeria iyo Middle East ka socda dhammaantood waa hal mabda, ma laha qolo, ma laha dowlad, waa dad fikir isku raacay. Taasina waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed ee lagu khaldayo, dadkaasi waxbay dileen maalintiina way ganacsan, habeenkiina waxbay dileen, taasina waa marmarsiinyo. Waxa weeye maskiin baa miska la fuula leh. Taasina waxaan rabaa inaan halkaas uga baxo. Waxaan rabaa inaan ku daro dhaliisha iyo dadka dayacan waxaa dayacay maamuladii isaga dambeeyay reer Koonfur Galbeed. Marka laga tago dhibaatada caamka ah ee Soomaali kala geysay dunida, qaaradaheeda New Zealand oo bariga ah iyo galbeedka Mareykanka, Soomaali meel aysan u qixin lama arko. Taas ayay ka mid tahay in dadka gudaha waddanka ku qaxayna ay qaxooti noqdaan, bal hadda aniga Soomaaliland maba ogiba xira ay ku jireen reer Koonfur Galbeed oo hay-aday wax ku siinayeen. Haddii markii hore ay qaxootinimo iyo nabadgelyo darro ay meesha u tageen, waxay ka mid noqdeen bulshooyinka meesha degan ee Soomaaliyeed ee shaqaysta, ee ganacsiga ku leh, bisniska ku leh. Waxaa kaloo jira warar ah dadkaasi bisniskii bay qaateen, bisniska iyo risq Ilaah baa bixiyay, qof walbana dadaalkiisa iyo sida uu u raadiyo ayay ku xiran tahay. Taasina ma wax ummadda marmarsiyo looga dhigan karo. Waxaa kale oo jirta dhibaatada hadda bilaabatay ee socotay ugu yaraan laas 3 isbuuc ama in ka yara badan. Waxaa jira maamulka Koonfur Galbeed guddi ay direen oo tagay Puntland, meesha dadka la keenayo, oo haddana markii dambe soo noqday, soona raacay diyaaradihii dadka loo kireeyay ee u kireeyeen dadka Ilaahay xoolaha siiyey ama dadka ka damqaday ee u badan qurba joogta. Inta hadda aan ogahay waxaa soo baxay 3 diyaaradood. 3 diyaaradood diyaarad waxaa bixiyey ganacsada reer Ingiriiska ah oo ka soo jeeda reer Koonfur Galbeed, sadaqa Allah uga dhigo. Diyaaradda 2aad waxaa bixiyey reer North America iyo reer Australia iskaashaday. Diyaaradda 3aadna nin ganacsada oo reer Soomaaliya bixiyey. Marka ilaa hadda lagama hayo wax kaalma ah iyo wax kale oo ay bixiyeen maamulka Koonfur Galbeed.
وان ارغني مدح وينها كوفر قلبيد عبد عزيز لفت قرين وريسي وبحي رنتي ما هين مستويس اما قيمينتيسو دباتد انت الا اكتها يددك ومسؤول كيها يدبك اللوغيستي يو آنا هورا او اسنجرين كما في اللين قاب وربحنت وبحي مستوى اهان ما هين جوابتي لغفلي جوابتي وبحي عبد النور انت هذا من ذكر الآدم كنت قلين عبد السلام دياردة تكتي حلقاسي و دن كسو رارتي و بيدابا كنتي وحال إسلاد أحمري إن مدحوينها إيو قدقة أي بحيين و دياردة سي أيغا أي أمرين وركاسي وحال هذا مجر وركاسي حقيق دي سواها إنا ديارد أغوري سواها بحيين نغان عصر ري إنجريسكا ريكو فرقل بيدي مامولكا waxay kala hayeen sawirka iyo ciyaalka oo kor loo qaado iyo xogaa yar oo maxal dhig jiray baala xofteena iyo iyo xogaa aad moodi systemka siyaasiga abeent ku dhisana Soomaaliya ka jira laakiin hadda ka hor wax ay ku darsadeen oo dhaqaale ama dawladda ay bixisay mid dhaxe iyo mid maamul goboleed mid intaba ma jiraan marka taasi horta kaalintoodu way banaan tahay dadkan kaliya wax loo dhibaateeyay waxa weeye in aysan lahayn maamul adag oo maanta Soomaaliya wax la qaybsanayo marka Cabsalaan hadii aan warbixintii aan sii wato dibka guud ee meesha ka jira waxa weeye dadkaasi waxay noqdeen dadka la ilaalo ooyaanka dhibaatooyinka hore u dhacay cid walba oo maalin kala sibiya ku siisana way ku mahadsan yihiin qofkii maalin dhibaato ku geysteen waxa weeye taariikhda iyo wax ku geystay way yaalan runtii Puntland way ku mahadsanayeen qaabkii hadda u soo dhaweeyeen ay dadkaas guryahoodii iyo dhaqaalahoodii iyagoo jiif habeen madow la soo qabtay ee la soo tarxiilay Soomaali tarxiilay markii ugu horeysay way soo dhaweeyeen kaalintii dawladda dhexe ee ahayd musiibada inta ay la eegtahay waxaan u jeeday reportka ugu dambeeyay ee VOA-da ilaa 7,000 iyo waxbay marayaan dadka laga soo tarxiilay dhulkaas waxyaaba igu la yaabka badan baa waxa ahaa nin dadka reer laascaanood ah ganacsadii ahaa oo dhaqaalihiisa ku qiyaasay ilaa $70,000 oo quraacda uu shalay ku quraacday cambuulo ahayd uu ka bixiyay qof kale oo walaal oo u diirnahay markii xoolihiisa laga soo dhaxsaaray marka horta dhibaato baaxad weyn oo aan Soomaali hore uga dhicin ayaa jirta waxaan rabaa iyo kale in aan Soomaalida xusuusiyo cid walba oo maanta taariikhda og iyo cidaan ogeynba dadkani horta waxay ahaayeen dadka keliya ee dhulkooda la iskula noolaa Soomaaliya koonfurta lagu wada noolaa nin kale abwaana ayaa hadalka iska lahaa Soomaaliya waxaa lagu wada joogay xoolaha reer koonfureed iyo dulqaadka reer koonfureed hadday Soomaaliya jirto 10,000 oo sano 9,970 sano waxaa la wada joogay koonfurta 30 sano ee waliba aan hadda ka bilaabi karo dadkan reer koonfur galbeed inay ku qaxeen goboladaas waqooyi iyo bartamaha Soomaaliya oo laga soo bilaabo 2000 oo hadda wax 20 sano inta majority-ga percentage ugu badan ay halka tageen ay horta ninka ugu badan ee koonfur galbeed ka tagay uu tagay wax baladweyne ka shishay dadkaasi baladweyne ka shishay ma aysan jirin wixii ka horreeyay 91-kii ama wuxuu ahaa qof ay dangooni oo kale aanan ogeyn ay geysay ama qof dawladda u shaqeeyo oo percentage 1 iyo ka yar ay ahaayeen laakiin Soomaalida inta kale koonfurta waa la wada joogay dibna laguma qabin oo dee dad hadda wax ayaan baal waxa kale ay caan ku ahaayeen dadkaasi inay dadka soo dhaweeyaan oo waxbarasho full scholarship oo xagga diinta loogu yimaado in ay yihiin dad lala nool yahay oo systemkan westernka ka jira ee qofka sharcigiisa shakhsiyadiisa ku jooga uu ku joogo aysan maxaal dhig jiraysa isku tiirsanaan qolo iyo tirada inta elekta aan lagu joogin marka taasi horta waxaan leeyahay dadkaasi abaalkii la rabay ma aysan sameyn kamana soo bixin waxaa kaloo jira 47-kii ilaa 75-kii abaarihii daba dheer ee ka dhacay gobolada dhexe ilaa waqooyi ay ugu badnaayeen gobolada hadma dadka laga soo raafay ilaa iyo togdheer waxay ahaayeen dadkii dhulkooda la keenay laga siiyay beeraha ee waxbarashada iyo noqday dad tacliinta waxna qoro waxna akhriya markii dadkan dhulkooda la keenay abaalkii isaga ahaana abaal dhac weyn ayaa meesha ka jira marka waxaan leeyahay dawladda dhexe waxay ahayd maanta inay malaayiin dollar ay magacaawdo ay guddi saarto oo dadkaasi loo gurmado
وهدي لا سوء علني حتى ميشو دلو سوء علي وحاكالو او ان لو دل قادن كرين او اد او فولحن وحان مغلنا داد بادان او اوران ايادات كاس ان لا سوء سارمين هدي لا سوء سارين ان وقت لا سيئ اهيد رونتي ارتقف ايقاب حكويري مجرد لكن وحابا خالد دنبا ان اكسكيوز داد كاللو سميو لير هدي بالا بحين ايا لول سوء ماليهد هدا كور شرعي ام مجرد نوال برهيبل يان لسوسو قد بن مجرد مركا ديسن تاسي جيرين واح لوغو ارشاكتو مجران او اه ان داد كاسي لسو مسافرية تاسي نوات دباتة دا كلماش جيرت مركا واحا كساح دي دولد دي دحا كساح دي واحا كساح دي يابلي علمة دي واوينا اي كنوالا وقوي قلبات اما قبل كان سومالي لان ليرادو اما كنوالا سومالي انتي ذا كلا مركا لغاتا شاي عبد الحي وكهد لي ووجود علمة شخصية دوا كهد لين ساكين سي قبضيهن نيروبي iyo baydhabo iyo xamar dhamaan culimadii Soomaaliyeed dhibaato meesha ka dhacday runtii doorkay ku lahayn kamaysa qaadan waxa kale oo ka seexday ganacsadii wadanka gudhiisa jooga ilaa hantida siyaasada kor waxaan aragnay shirkada Hormuud oo 200 kun ugu deeqday iyo waxaan aragno kale shirkada Dahabshiil oo iyana shalay darrada waxay ahayd lacag 300 kun ku yaboode waan ku mahadsan yihiin waxa kale oo ka dambeeyay wareysi xaqiiqna taaban ee kibirn uu ka muuqdo oo uu bixiyay oday Muuse oo aan dhihi karo maanta isaga ayaaba dadka uu maanta matala ee uu xukuma ayuu qaarkood u dhibaato badan ku hayaa oo kaliya ma inuu reeko fur galbeed maanta uu dhibaato u geystay runtii hadalladiisa waxaa ka mid ahaa dadkan iyagoon waxba sideen ayay halkan yimaadeen dadka horta marka koowaad bani aadam marka adduunka imanay isagoon waxba sideen oo qaawan ayuu dhashaa waxa taas ka hor ka dambeysa qofka kasabkiisa inuu meesha uu ku dhashay uu ku kasbado ee inuu wadan uu u qaxay ama wadan waxbarasho u tagay sabab ayay keentaa kasabku ma jirna qof la dhasha ama maxaa la jiraa lagu eedeyn karo maanta qaxootiga Soomaaliyeed ee dhul gaaleed jooga sareenka joog waxay ahaayeen hantidood iyo dhaqaalahood iyo wuxuu dhan iyaga reer galbeed ba soo qaaday dad aan la diin ahayn ba soo qaaday keenay wadamadooda iyagoon shilin haysan iyagoo ay xaaladda ka xun tahay iyagoo kala lumay marka qofna laguma eedeyn karo qofkan waxna ma sidan marmar si yaqiilna laguma dhigan karo in hantidiisa lagu dhaco qaabka noocaas ah laakiin waxyaabaha xaqiiqda uu taabtay Soomaalidu waxay jiraan nin been sheega runa ma daayo waxyaabaha uu sheegay waxa kamid ah in dadkan ay mas'uuliyiintoodii dayaceen waxa isaga dambeeyay inta hadda wax la yiraahdo 4.5 iyo maamul goboleed la sameeyay koonfur galbeed laba nin oo ay soo sameysteen dadkan madaxda dawladda dhex ka noqda oo danahooda ay ku fashidaan marka runtii dadkaasi dadkooda way dayaceen waa runtii laakiin waxay ahayd hadii uu maanta dadkaasi nabadgelyo iyo magangelyo uu siiyay in cimritiga ceeb laguma sagootiyo oo dadkaasi gobonnimo uu ku soo ambabixiyo oo weliba uu yiraahdo hantidiina iyo wixiina qaata haddaanba laga maarmayo inay meesha degaan oo istiisan ka noqdaan oo ay sharciyigii wadanka ay qaataan ay codeeyaan marka runtii taasina waa ku dhaliilaya oo waxaan u maleynayaa taariikhda uu ka tagi doono intaanada ogaa sanad baa u dhiman inkastoo hadda la sheegay inuu rabo waqtiga uu sii kororsado oo isaga laftiisa inuu dagaal soo kaya problem meesha uu ka abuuro laga yaabo marka mid kale waxaa la yaab leh ninka dawladdiisa aad barre la dagaalamay kula dagaalamay cadaalad darro inuu isaga sameeyo bacda 30 sano taasina ceeb waxay ku tahay waxaan loo dulqaadan karin waxaan rabaa inaan baaq caam halkan uga soo jeediyo reer North America runtii way kaceen oo waxay leeyihiin guddi guud oo matala waxaana gudoomiye uu ah Sayid Axmed waxa kale oo jira guddi kale oo ka dhisan Puntland oo reer Koonfur Galbeed la shaqeeya maxalli jira dadkaas marka ay ka yimaadaan gobollada Waqooyi oo ah dadkan hadda diyaaradaha u soo kireeyay ee baawurta u soo kireeyay ee soo gudbiya waxa kale oo jira Australia guddi ka dhisan waxaan dhihi lahaa dadka jaaliyadda Soomaaliyeed khaasatan kuwa Koonfur Galbeed ee jooga wadamada Westernka ama jooga wadamadan ee Carbeed ee Ilaahay wax siiyay ee dadkaas dhaama inay dadkooda u gurmadaan mid kale ayaa waqtigan ugu dambeeyay Soomaaliya dhibaatada ka jirta waxay tahay waxaad mooda dadka Soomaaliya ku nool ee kal cagta badan dadka murugmaalka ee qurbaha jooga in aysan iyaga mas'uuliyadda aysan saareen oo dhibaatada dadkooda ku dhaca aysan ka qayb qaadan marka waxaan ku baraarujinayaa dadka Soomaaliyeed ee Ilaahay hantida siiyay ee ku nool wadanka gudihiisa ama Kenya Nairobi in si caama iyagana ay qayb qaataan
waxaan kaloo rabaa inaan baraarujiyo culimada Soomaaliyeed ee jooga wadamadan dhibka gobolkan uu dhibka ka dhacay barnaamijkaas inaysan ka aamusin ee wixii kaga aadan ay ka hadlaan. Marka kulley intaas ayaan ku soo koobaya. Aad iyo aad ayaan kugu mahadcelinaya Cabdisalaan Shaaciye, TV-gaaga Shaaciye TV iyo tiimkaaga, iyo sida aad mar walba ummadda Soomaaliyeed aad u garab taagantihiin waqtigiina iyo participation-ka aad mar walba aad qaybta aad ku leedihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.